sida aad walaalayaal ka warqabtaan dunyadu waxa ay weli la daalaa dhacaysaa sidii loogu guuleysan lahaa cudurka loo yaqaan Covid-19. Weli waxaa muuqata inay sii kordhayso tirada dadka u dhintay cudurkan oo hadda kor u dhaaftay 137,000 oo qof. Waxa uu ku dhacay ayaa la leeyahay dunida in ka badan 2,100,000 oo qof. Waxaa sidoo kale muuqata in cudurkani aanu xuduud lahayn oo isaga gooshay qaarado, taasoo keentay inuu hadda aad ugu soo badanayo dalkeenna iyo dalalka aan deriska nahayba. Maadaama ay sii kordhayso tirada dadka uu cudurkani ku dhacayo dalkeenna, oo ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ay tahay 80 qofood, boqolaal kalena ay wasaaradda caafimaadku ku waddo baaritaan iyo hubin, dhowr qofna ay ugu geeriyoodeen isbitaalada khaaska loogu daaweeyo, allah u naxariistee, waxaa walaalayaal muhiim ah in aan maqalno kuna dhaqanno talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dadka uu hadda cudurkani ku dhacay waxaa ka mid ah dhakhaatiir iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ah adeegayaasha bulshada ee taagan safka hore. Waxay dadaaladaas u bixinayaan, naftoodana u hurayaan inay badbaadiyaan nafta shacabka Soomaaliyeed. Wasaaraddeenna caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan maalin iyo habeen waxay u taagan yihiin inay dadka Soomaaliyeed badbaadiyaan, waxayna naga mudan yihiin sharaf iyo ammaan. Si haddaba loo xaqiijiyo la dagaalanka cudurkan, waxaa jira guud heer qaran ah oo aan anigu ka mid ahay oo isugu jira xukuumadda, culimada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka oo kulmo maalin walba. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, waxaana aaminsannahay in guddigani uu yahay guddi ka shaqeeya sidii loo samatabixin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan isku raacnay waxaa ka mid ah inaan kulligeen ka wada shaqeyno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Waxaan sii kordhin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo xarumaha lagu daaweeyo cudurkan oo aan bilownay inaan qalab dhigno xarumo cusub. Waxaan badin doonaa baaritaanka si qof walba oo isaga shakiyo cudurkan uu u helo fursad uu isugu baaro. Waxaan ku guda jirnaa oo aan ku maqannahay inaan soo iibsanno qalab caafimaad inta aan awoodno dowlad ahaan, si aan dadkeenna ugu fidinno adeeg hufan oo ay u baahan yihiin. Waxaan Bangiga Adduunka kala heshiinay inay noo soo iibiyaan qalab caafimaad ee aan hadda u baahannahay si aan ugula dagaalno cudurkan, qalabkaas oo aan rabno inaan geyno isbitaalada inta ugu muhiimsan. Xukuumadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada rayidka iyo culimmadu waxay wadaan dadaal xooggan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan gargaar. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas iyo dadka walaalahooda oo bannaanka taagan si ay naftooda u badbaadiyaan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyaddu waxay ka wada shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa saameynta dhaqaalaha. Sidaas daraaddeed ayaa loo dhimay canshuuraha raashinka daruuriga ah si shacabka aan loogu qaaliyeyn cuntada. Waxaan dowladaha Yurub iyo Maraykanka ka codsannay sidii bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliyeed shaqadooda loogu fududeyn lahay maadaama ay dunidu gashay xaalad adag. Waxaana ka sugaynaa jawaab waqti dhow oo aan aaminsanahay inaan heli doono xal. Waxaan ka codsannay deebixiyaasha in caawinaadaha ay bixin jireen ay u wareejiyaan dhinaca caafimaadka iyo taakulaynta danyarta oo cudurkani saameeyey nolol maalmeedkooda. Ganacsatada waxaan mar kale ka codsanayaa inay shacabka u taraan xaaladdan adag ee lagu jira awgeed. Waxaan xasuusinayaa ganacsatada Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed uu yahay kii ganacsigooda bili jiray, noloshooda iyo badbaadadooduna ay kulligeen waajibna saaran tahay. Culimada Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay sidii ay shacabka codkooda ugu gaarsiin jireen in badbaadada naftu ay ka muhiimsan tahay wax kasta u gaarsiiyaan, kulana taliyaan in qof walba uu gurigiisa ku cibaadaysto, waayo waajibaadka dhinaca diiniga ah waxaa ugu horreeya badbaadinta nafta. Qof kasta oo awooda waxaan kula talinayaa in ay guryahooda joogaan si ay naftooda iyo nafta walaalahood u badbaadiyaan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo aan idiin sheegay in qaarkood iyagoo badbaadinaya dad cudurkan ku dhacay iyagii uu ku dhacay, waxaan leeyahay ayagana Allaha badbaadiyee, laakiin maanta
ومالنتي أدو حصو براتين بلشدين ليدن كنا باهم بدنا أين تحي مالنتي للربي الددال كينا إنا تسيل بجبارتان صحافة دا وحنكو أتنا يا إنا حقيق دا أفو جيغنادان مرها دي أرن كان لغا حد لاي او يهي أرن عافماد وإنا لو قدبين شعبك صوماليات ورر أبورا يا خلق الإيوال والعافماد كقات حكت الرسمي وزارة عافماتك أو مالين والباح سوى صارت واربحين أن ذاتك أن إلالين قار أهان وييلك يددك حنوصا أن الله كعبسك يبريدي سبادين نوسي إلهي ومدين نوبك باديو وعربا مركلة إن شعبك صوماليات حسوسيو بتقبك بالشدة يبد بعدين تودو بقى ما أنت وحاي كجرتا وكلام مغنانتا مدة عذر كان يجرو إن هذا هلا هذا يا أصحاب هذا كم مغنانتي أما أت كم مغنتاي وأدم بوقن حلقان أدق أي دليل عدو حاي قط هاي إن قفكاس دمير كيس وحوجني هاي وأدت كذا كيلا لنيسد دب أدم لجعلين ده بحانتي مصيبة مانتا وحاكن نبت قلي كوي قاتي واندا اي وحشاقا كوي دقيستي تلوينكا بهذا عافماتكا كواس ايا كوا اني هالليقمان كان نبت قلي شعبك صوماليات قرب اي اذنكا باانتا الدولة دينا ايو دخاتير تكو خولا سيدي عدر كمحلوغا قبل لها سيدي ودجيره دقيهينا ايانو باهن هاي مجتمع كستا نلوشيود اسمقل أي كحرنتاي عن ذاتك أن إلالنا قارهان كوا وايلك أو أباهان إن لسيو دريال لغا إلالي عذر كان إنو أسول دواد ولا ليال دولد دينو وحيك شغين يساو وحوال بأو ذاتكينا لغو بدبادين كرو لكن أن كل جين كورتاقنو فافد عذر كان يان لو كالهارين أو يان ليسكو حالين دالكينا يددكينا الله بركيو عذر كان إلهي شعبك الصومالية تكبد بعد